هاوي هاي مثل ما مجد الله يرحمه انا قدامي دغمه شفت ان ورته وحنا كو سو ديرني وحا سو اسكريا دغمه شفت ولدي شفت هاي الكيت وانا ورتن وحا وا لعلاي دغ حسل غرايي انو كو سو ديرني ما ييلين هاي الكنا الى يو برغريا نلاي بربري لاي حبالات مالود وبخنايا انا قدحنا ديغان كي ماشي وحا لالي وحنا او غلي مس بشي صدحات ولا كطلبني انو نوخ بيا ير نو سميون halkaan digin oo dagaal ka dhac xilliga wuxuu la meermeerinay magarad marka uurtan deegan iyo lootay dugsi gabood maqaan baan noo anoo wax ka gurana moogilin wax naga ka qaadana moogilin cidna Stephen Matley maanta waa arkay wax ka dhacay gobolkii waa arkay wax ka dhacay dhulkii deegaanka iyo dhulkii maanta baa hadda dhulka lug maray xub jiray waa dhulkii deegaanka ee xoolaha iyo ay noo daqeyay buraayno warsiinay aan maqsha dhaca keegni ayaa rarayada go'aan u raya wax la qaadan karo waxaan aynu arkayna daniyo maaha wax weeyaan ma yar ku maato ma xukuma halkan iyo ila iyo xabaas faan u maraya halkaan gaari buu ka maraya cid isdu ka siiyeen lama garanayo deegaankiina maaha oo cid baan u gaar u yahay reer muqdisho siiya anagii ba laba reer oo hoode baartay reer kooda ayuu ku siiyay maxamed ciise dad u qaatay oo reer salba qaatay inaas inaas meel kale socmo lagu sameeyay mid cala oo raxmaan raxiim anagu waxaanu hay dadkii meesha degana dadkii meesha degana hadaanu nahayna xaq waxaanu leenahay inaan dhulka inta ugu badan anaga la siiyade nalabana siin imika tii ugu dambeysay waa buur